وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. كل ما أنت كلن كن وخاصة هاي مارك تاني هواينك قوضة مؤمنة دا مسلمة دا ما كان دي دين الإسلام كأي كل هذا هاي halkee diinta islaamku ay dhigtay, maxaase laga rabaa haweeneyda muslimada, maxaase laga rabaa, halkeese nolosha bani aadankana ay haweenku ay kaga jiraan. ilaahay caza wajalla haweenka si gaar u ilaahay u ammaanay, oo qur-aankeena kariimka haddaad maqasheen suuratu ibraahim iyo suuratu Muxammed iyo suuratu Yuunus iyo suuratu Yuusuf iyo suuratu Nuux iyo suuratu Huud kadalika qur-aanka waxaa laynoogu sheegay suuratu Maryama, bal qur-aanka kuma taalo suurad loogu magacdaray suurat Rijaal, laakiin waxaa ku taala suuratu Nisaa. aabaheen aadam calayhi salaam markii ilaahay uu abuuray istiqraar buu nebi aadan u waayo, naftiisii way xasili weyday, dana markaasaa feedhiisa bidixinto laga soo qaaday baa laga abuuray Xawaa, ummana Xawaa, liyaskuna ilayha, si markaa uu u xasilo maqaasida maaragtaane zawaajka waxaa ka mid ah in labada qof ay isku xasilaan, haweenku keligood ma noolaan karayaan, ragguna keligood ma noolaan karayaan. khalqigan ilaahay abuurana daa'iman ilaahay laba nuuc baa ilaahay ka dhigay, laba nuuc. وخلقنا من كل زوجين لعلكم تذكرون بإلى حي خلق كان أدويدا أن أركينا أوردن مدول بوالبا نعويان هبين يمالين رق يهوين نلول يدمشق فرحد يمرق غني يفقير جنة يا نار مسلم يا قال إلهي جل وعلا إسقى نلش صدى أو تلقى له إن إمر ولب الله نوع إسك سهر جدا نلش وعياهاته مركا هواين كنا كل جود أدون كدش هذا إن كم نولان كريان ومستحيل رجونا كل جود من نولان كريان ومستحيل markaasaa kaalinta haweenku nolosha ay kaga jiraan baa waliba muhiimad gaar ah la siiyay. limaada laana warshada bini aadanka lagu dhex sameeyo waxay ku taalaa caloosha hooyada ku taalaa, iyo caloosha ragga dhexdeeda kuma taalo. oo hooyadu marna waa warshad oo ilmihii caloosheeda lagu dhex abuuraya ilmihii. qur-aanka ilaahay noogu sheegay walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tiin thumma ja'alnahu nudfatan fi qararin makiin thumma khalaqna an-nudfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhama fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin jalla jalaluhu الله أكبر. بني آدم كان
abuurkiisii horaa ilaahay yidhi waxaan ka samaynay tiin, dhoobo ayaan ka samaynay. Waa nebi aadam calayhi salaam. Carrada nebi aadan laga abuurayna 40 sano malaa'igtu ay midba meel ka soo qaadayeen. 40 sanana baa la yidhi waa la laaqayo, waa la isku laaqayay. 40 sanana baa la yidhi waa la sawiray, oo sawirka ayaa taagnaayo waa engegayay. Markaasaa ilaahay 120 sano kadib ayaa nebi aadam calayhi salaam ruuxda lagu afuufay. aadam abuurkiisu halkaasaa la soo mariyey. Ama basharka kale oo dhan, bini aadanka kale oo dhan, ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka samaynay baa ilaahay yidhi nutfa, biyaha yare isku tagaya, biyahaasoo maaragtaani haweenka iyo ragga labaduba ay ka imanayaan oo riximka ay ku kulmayaan ayaa qofka bini aadanka laga sameeyey. xadiidkii saxiixa ahaana nebigu wakiil ahaa, 40 hore maaragtaani waa nutfa, waa candhuuf yar oo meel taallo riximka dhex taallo weeyaan. 40 dhaxana buu nebigu yidhi maaragtaani waa waslad yar oo hiliba. 40 dhaxana buu nebigu yidhi waa xinjir yar oo dhiiga. 40 saddexaadna buu nebigu yidhi waa waslad yar oo hiliba. uma anshanaahu khalqan aakhara baa ilaahay yidhi fakasawna alcidaama laxma. uma markaasaa bini aadanka ilaahay lafihii iyo dubkii intoo la qaaday ayaa la abuurayaa oo la huwinayaa. 120 habeen ilmuhu markuu calooshiisa caloosha hooyo saddexdaa marxaladood marka uu soo maro ayaa malag loo soo dhiibayaa ruuxda, deenna malagu markaasuu ruuxda ku afuufayaa. markaasaa malagaas ilmaha ruuxda markuu ku afuufo 4 shay baa qofka ruuxda maaragtaani ilmaha ruuxda galay riximka galay 4 shay baa loo qorayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. ajashiisii maalinta uu adduunyada ka dhiman ayuu ka soo bixi doono. habeenka ruuxda lagu afuufay riximka hooyo ayaa la qorayaa. gani iyo faqiir midku noqona habeenkaasaa la qorayaa, oo arsaaqada adduunyada inta uu joogo wuxuu cuni lahaay oo dhan habeenkaasaa la qorayaa. shaqi iyo saciid mag mid liibaanay oo janno galayaba mise waa qof khasaaray oo naar ku dambaynaya habeenkaasaa la qorayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. waxaa kaloo la qorayaa maaragtaani lab iyo dhidig midka uu noqonayana habeenkaasaa la qorayaa buu rasuulku yidhi. dadna markaas riximkaasi kuma yaalla aabbaha, calooshiisa kuma dhex yaalle hooyada caloosheedu ku dhex yaallaa. dadna markaa hooyadu halkaasi hawshu ay kaga bilaabmaysaa, matag baa ku bilaabmaya, lafagarac baa ku bilaabmaya, wax kasta uu uraya markaa carfigii udgoonaa bay waayaysaa. dadna markaasi 3 bilood oo dhan hooyadu ay galgalanaysaa, laana riximkayga dhexdeeda khalqi waxaa lagu abuurayaa, bashar bani aadam baa lagu abuurayaa, oo haweenku marna waa masnac, waa warshad weeyaan. 9 bilooda ilmaha caloosha ay ku siddo waa bayna alxayaati waalmowt bay yidhahdaan culummadu. haweenku nolol iyo geeri inta u dhaxaysa ayay ku jiraan, oo walwal iyo walbahaar waxay mar walba ka mar way farxaysaayo waxay leedahay. ilmo ayaad mar dhow aad dhali doontaa, marna way murugoono waxay leedahay. mad raaci doontaa mise waad ka hadhi doontaa? hadday hooyadu umusha ay ku dhimatana buu nebigu yidhi waa shahiidad weeyaan, oo ajru shahiid baa loo qorayaa qofka umushu markay ku dhimato haweenaydu.